degmada hodan ee gobolka Banaadir gaar ahaan inta u dhaxeysa kilometir 4 iyo madaxtooyadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Qaasim Salaad Xasan waxaa saaka ka dhacay qarax la sheegay in uu ka dhashay miina laamiga agtiisa la dhigay xilligii miinadu ay qarxaysay waxaa wadada maray gaari dul banaan oo ku buufsanaa shaabada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana qaraxaasi uu sababay qasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jiro sida ay warbaahinta maxalliga ah u xaqiijiyeen dad goobjoogaya ah oo goobtaasi ka agdhowa dadka waxyeeladu ay soo gaartay ayaa isugu jiray ciidan la socday gaariga iyo shacab goobta ka dhowa xilliga uu qaraxaasi dhacay waxaana dhaawacyada loo qaaday goobaha caafimaadka si loo dabiibo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo goobta tagay ayaa muddo kooban xiray wadada inkasta oo markii dambe ay dib u fasaxeen isticmaalka dadka iyo gaadiidka intuba balse lama sheegin natiijada ka soo baxday howlgalkooda kooban ee ay goobtaasi ka fuliyeen lamaha ammaanka ee gobolka Banaadir wadada qaraxan uu ka dhacay ayaa la furay 25 bishii Oktoobar ee sanadkii 2020 kadib muddo dheer oo gaadiidka iyo dadka isu socodkooda laga mamnuucay maadaama safaaradda Qatar ee Soomaaliya ay deganeed aagaasi isla markaana ay jartay bartamaha laamiga isla markaana ay ku taalay bartamaha laamiga ee ay wadadaasi marto.